وحنا هذا سويت شيء ذي يا مركي أو طلع عنك سويت شيء ذي يا ما دابا إنه ماشي وخلا مرينه حالا دونا أغلقت هاي لما أنت ما إنا سامعين الكوة اللي هاي حرنت أنا هدي له سيف رسالة ده مشكلة ده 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 ما تدا ده أي متقن عليه ده هاي تجنا شيء ينبض يمتقن من ده يعدهن وها أور الله أو سويت شيء ذي لها سيدو كرا قال الله أنت هلا سمعيو هلا سكوي ما هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحن ربا إن كهذا الله أملي جم قال هذا عاصمة جو أما عاصمة بلدان رنتي وحا كتشير أبن الدراء أدق و وأيضا ضم بع مقال هذا سامي ويركوي على طي مركان تسألهان خص خبحيه وحا كسر نقضي لعوج باورته أو باورتي لدعيه وحا صوب طي إن إذا ما هو يسن أو توتقبه oo xabada iska sayraya ee meel ay ka tirsan yihiin iyo qaab ay u socdaan iyo cid ay yihiin aan la aqoon waxa kale oo jira kuwa dharcado sidoo kale iyagu hubaysan oo qoriyo wata oo iyo laftigoodu meel loo raaco iyo meel ka tirsan ay jirin waxa jira oo jira kufsi iyo ciyaartooradii oo soo noqday mobile furashadii ee xabada iska wiifaysa oo dadkii iyo guriyaha habeen barkii iyadoo la horto ugu galeysa guriya oo dadkii ku laayneysa وعيد لو راعو إيه دادكاس لماشادو إيه داو عوضا إيه جيرين مشكلة بادان ونو عاسو أبني تبراء أبا كجيرة مركا أرين تاسو أرين آد و لبادان ويه مردو عين هادا كوهر انتي بلان إيه جيرتي مغالا دا جيرو وي أبني قد دخلا نو عاسو خلا حال مر باي سو مرتي مركاسو نووحو ها حيليجي الله هون نحاريستي مدحوين هاوكا ها عدم موسى وليبا سندكي يقود ميسا لبادا كون إيه sideedii xilliga arrimaha mashruucyada faraha badan ee amniga waa xilligi burcabeedu ay Soomaaliya iyo Puntland ay timi oo ay saldhigyada ka sameysatay faraha kulul iyo dhibaatooyinka badan ay ku haysay xilliga amniga ruuxul baa la soo gudboonatay magaalada Garoowe ugu dambeyntii waxa lagu xaliyay qaabkii loo xaliyay iyo sidii loo xaliyay waxa jiray qeyrada dhallaan ka timi dadweynaha iyo cabasho ka timi dadweynaha oo laga hadlayay amniga cabashadaas hadii ay soo gaartay dad oo mas'uuliyiin rag anigu aan kamid ahay oo madax aan kamid ahay ayaa arinta oleeyay degmada Garoowe ayaan shir ku qabanay waxa laga qabtay halka waxa ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ganacsatada siyaasiinta maamulka gobolka iyo degmada booliska iyo hay'adaha amniga dadweynaha kala soo culumada iyo ganacsatada odayaasha dhalinyarada gabdhaha iyo qaybaha kale ee dowladda bulshada ayaa halkaas u yimid waxa la go'aansaday in marka arintii waxa laga hadlay shirka oo dowlad badan iyo munaashaqo badan laga galay in laga hadlo ama sidii loo xalin lahaa ee la isla meel dhigo ee amni darada ka jira marka magaalada halka shirka waxa ka soo baxay gudiga laga magacaabay gudiga amniga baa loo xilsaaray waxa waxa madax looga dhigay ilaa 8 nin buu ka koobnaa waxa madax looga dhigay Allah uu naxariisto Sheikh Abdul Qadir Nur Farah Abdul Shuluco aniga hadlayo Qasim Maxamed Cabdiye nin la yiraahdo Maxamed Nur Dhagaweele nin la yiraahdo mataqaana Ismaaciil Haaji Cabdi nin la yiraahdo Maxamed Deero hadda xildhibaan federaalka ah nin la yiraahdo Cabdul Nur Yusuf Cali Xoosh iyo rag kale oo aan hadeer kulli garan isteeti qaybta iga maqan aan dib baan ka soo xusan doonaa insha Allah ragaas waxay sameeyeen isla markiiba waxay asaaseen ciidamo dhalinyaro oo dadka mukhaadiraadka aan ku lug lahayn oo nadiif ah oo loogu magacaabay ciidanka madaniga ah waxay sameeyeen miisaaniyad ama dhaqaalo sidii loo yaqaan taas oo ay ka qaadayeen bulshada kala duwan ku nool magaalada Garoowe sida dadka ganacsatada kabriyaasha waaweyn dadka mataqaana diyaas barada ama mataqaana dibadaha jira oo u qeyla dhaabiyeen waxay ururiyeen lacagaha dawladda laftigeeda oo bilic lacagtii caasimada mataqaana bilicda caasimada oo iyo boqolkiiba percentage laga siiyay $10 lacagtaas waxa soo baxday lacag badan ay soo noqday ciidankaas baa marka horiisa iyo adeegyadiisa kala duwan shidaaladiisa operationadiisa iyo waxa ay ka dhigtaan ma taqaana wuxuun uguna baa loo siiyay arintaas waxa markii dambe ka soo baxday magaaladii dhamaan markii la isugu tagay arintaas oo sida loo taladii
loo midoobay waa laga adkaaday dhibaatooyinka ka jirtay marka oo burcadii iyo mushkiladii iyo khamrigii iyo daraagiskii iyo dhibaatooyada ka taagan maanta oo kale oo sidoo tan oo kale markay noqotay runtii waa laga guuleystay waa la xaliyay magaaladii waa degtay nabad bay ku soo noqotay horumar bay ku soo noqotay deganaansho heshay runtii arintaas markii sidaa noqotay dhibaatada horta sidaas aa looga baxay waxaan iska shaday dadkaas xiyaarta oo kala duwan oo magaalada u dhashay ama deganaa oo dawladdu ay hoggaaminaysay gudiga amniga gobolka waxaan hadda soo jeedinayaa markii oo talaahan ku soo jeedinayaa maadaaba aynu meeshii oo kala marayno xaaladuna adag tahay dhammaanteenna ayna saameynayna kuwa leedahay arrintan haddii la sii fiirsado mushkiladdeeda iyo dhibaatadeeda ay mataqaanaa leedahay deganaansho iyo nabad iyo mataqaanaa midna ay dhici doonin waxaan oran lahaa oo soo jeedin lahaa sidoo kale qaylodhulaantii ha la sameeyo ha la isku yimaado guddiga amniga gobolka maxaa la dhahay mataqaanaa buliiska waxgaradka guud oo mataqaanaa magaalada sida siyaasiyiinta aqoonyahaniinta ganacsatada culimaadiinka dhallinyarada gabdhaha iyo dhammaan bulshada kala duwanbe in talo la isugu yimaado oo arrinta laga ooleeyo wax la iska weydiiyo kadibna sidii wax looga qaban lahaa in mataqaanaa ay halkaa ka soo baxdo oo la iska kaashado maadaama dhammaanteenba arrin saameynayna ku ay tahay marka waxaan qabaa haddii sidaa la isugu wadiyoodo ma samayn karaan ama wax ma qaban karaan keligood dadka maamulka ee jooga ama buliis ha noqoto ama guddiga amniga ha noqoto ama degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto keligood wax ma qaban karaan laakiin markii bulshada dhan ay isugu tagto oo meel uga soo wejeysato oo dhaqaale iyo xoog iyo maskax dhammaan iyo awoodda la geliyo waxaan filayaa in mataqaanaa laga guuleysan karo dhibaatadaana laga bixi karo haddii sidatan ku socoto ma jiri doonto amni iyo deganaansho ma jiri doonto marka waxaan leeyahay arrinta iyada ha loo gurmado dadweynuhu meesha ka kaceen ikhyaartu ha ka kacdo maamulku ha ka kaco ha laiska kaashado amniga waxna ha laga qabto dhibaatada tan maalin walba dhacaysa mushkiladda guryihii la joogi laayay xabadda layska sayraayo qamrigii iyo daraagiskii mataqaanaa dariiqadii lagu haysto ciyaaladii iyo mataqaanaa sidoo kale tooriyihii iyo waxyaalihii dhan ay soo celiyeen arrintan arrin la fiirsan karo maaha marka waxaan leeyahay arrinta ah loo gurmado arrintaa waxaan u arkaa talo odaynimo inay tahay mas-uuliyadeed tahay inagoo saaran mas-uuliyad wadareed inay tahay dhammaan reer garow haysata inay tahay gobollada kalena sidoo kale mataqaana haddii noocaas kale ay ka jiraan iyagana iyaguna saas kale wax looga qabto laiska kaashado bilaa nabad bay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay dhaqaaley u baahan tahay deganaashay u baahan tahay aad iyo aad baan idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.